iyadoo maalmahan ay ka wadeen kambaniga Moomin Group deeqda oo bixin ay siinayeen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolada Soomaaliya ayaa maanta si taalamid ah waxa ay ugu doonsiyeen deeqda waa isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir ee ku yaala magaalada Muqdisho. Deeqdani ayaa ahayd mid loogu talagalay daaweynta dadka u waasabay cudurka shuban biyoodka oo maalmihii la soo dhaafay ka dilaacay gudaha dalka Soomaaliya. Isbitaalka ayaa xilligan la daalacay tabardarri dhanka daawalaanta, waxaana soo buuxdhaafiyay dadka u waasabay cudurka shuban biyoodka oo ka kala imaanayay gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa halka waxaa ka hadlay Cabdiqani Cali Axmed, maamulaha qaybta daawada ee Moomin Group, isla markaana sharaxaad ka bixiyay daawada maanta ay soo gaarsiiyeen isbitaalka Banaadir. Allah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Ilaahay baa mahad iska leh waafajiyey maanta inaan dhex joogno isbitaalka weyn ee Banaadir oo ah runtii isbitaal loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah. Haddana uu isbitaalka la daala dhacayo daawo yari ayna ku jiraan bukaan fara badan ee cudurka shuban biyoodka uu soo ritay, lagana keenay gobollada ku dhadhow dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaanu ka soconnaa shirkadda la yiraahdo Moomin Group, qaybteeda daawada oo runtii maalmahanba ku hoolaneed isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Daawooyin ayaan isbitaalka maanta u keenay oo ah runtii daawooyinka maanta loogu baahi badan yahay, oo ah daawada loo yaqaano ringar ama cusbada oo shuban biyoodka maxaa la yiraahdaa aan islaynahay wax badan ayay ka qaban doontaa. Shirkadda waxa ay gaarsiisay daawooyin noocan oo kala iyo kuwo ka badanba qaar ka mid a gobollada Soomaaliya, weliba kuwa ugu badan ee cudurka noocan oo kala uu ka jiro ay ka mid yihiin gobollada Bay iyo Bakool, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Baydhabo oo aad ogtihiin xaaladda uu ku jiro. Runtii waxaana la taagan agaasimaha guud ee isbitaalka ee Banaadir, Dr. Cabdirasaaq, asagaas ayaa daawada shirkadda wakiil uga noqonaya. Asaga ayaana soo gaarsiinay maadaama maamulaha isbitaalka uu yahay, asaga ayaan hadda ku wareejinaynaa. Runtii marka loo fiiriyo tirada ee loo baahan yahay ay ka badan tahay, waana aaminsannahay, laakiin gargaarka ay shirkadda bixinaysa intaa kuma ekaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Gacmo badan ayaana jiri doono, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa cudurrada iyo abaarahaba inuu naga dulqaado. Asaga awooddaasoo keliya gacantiisa ku jirtaa. Dhanka kale waxaa ka mahadceliyay agaasimaha isbitaalka Banaadir, Dr. Cabdirasaaq, deeqdani daawo ee maanta ay soo gaarsiiyeen Moomin Group of Company. Mahadiis maanta in Moomin Group Company ay soo gaaraan, ay soo gurmadaan, ay dhibka wax ka dareemaan, inkastoo ay sugayso dhul badan oo sugaya oo dhibka ka jiro, haddana isbitaalka waxa weeye meesha dadka ugu liita la keenay. Dadka oo lagu qaban karo meelaha wax dhibaato male, laakiin meel kasta in la gaaro waxaa la rabaa. Isbitaalka waxaa la keenaa dadka aad u liito oo fuuq baxay. Qofa waxaa laga yaabaa inay qaadato 5 karton oo biyo ah keligeed oo la siiyo maarata fuuq baxa jirka waxa weeye qofka dhiigga fariisanaya biyihii dhinaca ka baxaya. Marka waa Ilaahay mahadiisa aad ugu mahadsan yihiin, waxa weeye Ilaahay kheyrka ka siiyo. Waxaa la rabaa saas inay usoo dadaalaan, dadka kalena ha dhegaystaan oo moogtahay iyagana wuxuu soo qaadaan hala keena dadka dadkiina waa dhimanayo oo hortiina ku dhimanayo. This is waxa weeye waa wax oo moogtahay dhib moogtahay anaga gacmahayna lagueen aan ku keensannay abaarahan iyo Ilaahay aanu noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma aha markii ugu horreysay ee deeq daawo ah ay gaarsiiyaan isbitaalada qaar, kambaniga Moomin Group wuxuuna maamulka Moomin Group sheegay in oo inta uu ku ekeyn doonin deeqdani daawo uu siinayo dhammaan isbitaalada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Ibraahim Cabdikarin, Cismaan TV, Caalamiga Soomaali News TV, magaalada Muqdisho.